halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciima Joker amba Naciima Jugta Culus waxaa ka soo dhex hadlaya gruubkii Habiqleysu Group. Waxaan leeyahay ciddii diida warka madaxweynaha social media-ha Daahir Cali Sow, waxaan leeyahay sida ayaan yeeri doonaa insha Allahu Tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan tahay dimi ka sidoo dalag joogtaan oo markii maqaalada soo dhawd markii kulan soo wada dadka waxaad ka soo jeedin kaas oo iska wasaartaa muqaalka hadda kisan shirkadaha loo yeeqtaan saaxiibtii helidina aad iyo aad badmaa sidii saaxiibay kuma sidii kamid shirkadaha soo Britaankina hadda hor joogta maasanta daawada waxa ka wasan in shirkadaha soo wasaartaa muqaalka hadda kareeso ku soo booto bijkan kulan Facebook ee Warshington Soomaali hadda bijka daawada soo maasanta hadda YouTube ka daawada labada maasantiin ee waxaan ka hadlayaa ee waxa baraha bulshada ilaa ay shaqada galownimada haystay in YouTube ka Naciima Joker oo haddeer ah ee raanti arisid Soomaaliyeed ama in xambariyada iyo meherkeeda u dabaaldegay ilaa shalayto YouTube kana soo gelinay in la jabsaday oo ay la wareegeen ee gruubkii hore soo hayeen ee la baxay Daahir Cali Sow Habiqleysu Group. Waxa jira in la arkayo runaanti lacagta YouTube kan iyo yaani agency-ga ama qaybta agency for payment laga loo yaqaano yaani lacaga laga arko in la arkayo oo lacagtii ku jirtay tii laga baxayba labadaba la arkayo. Horta way badan karaan YouTube-yada ay ku qoriyeen Naciima in loo bixiyo jimil lagu galo, balse laakiin su'aasha isbeddinta mudan ee looga shakiyay YouTube-kan Naciima Joker inuu yahay waxay tahay lacag ku dhow $1,000 oo $800 dheeraada ayaa ku jira. Bal haddaba daawadayaal waxaan jeclaysan lahaa inaan muuqaal kale soo daawataan yar. Halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciima Joker amba Naciima Jugta Culus waxaa ka soo dhex hadlaya gruubkii Habiqleysu Group. Waxaan leeyahay ciddii diida warka madaxweynaha social media-ha Daahir Cali Sow, waxaan leeyahay sida ayaan yeeri doonaa insha Allahu Tacaala. Waxaan waafaji doonaa sharciga oo ka qabo social media-ha oo nu yaallo. Haddaba fiirso waa ciwaankii Naciima Joker oo aan YouTube-keeda gudaha u galna annagoo ah Habiqleysu Group. Qofkani la hadlayo waa afhayeenkii Habiqleysu Group Will Habergeder. Haddaba bal fiiriya Naciima Joker YouTube-keedii iyo qaybta lacagta amba atansiga amba Google atansigeeda waa kana bal ila fiirsada. Waad aragtay runaantii waxa weeyaan muuqaalkan waxaan anigu xalata anoo suuqa Hargeysa jooga oo Facebook isticmaalaya ayaan arkay. Kadibna waan rumaysan waayey, kadibna in yar markaan joogaa adigu laa ilaa adigu toomir kadib ayaan ka daahir Cali Sow soo sheegay ama akoonkiisa Facebook ee reeliga ee caadiga profile-ka ku soo sheegay. Horta haddii arkin wax ka jiraan aad baan ugu xumay runaantii. Sababtan ugu xumay waxay tahay dumarka Soomaaliyeed ma aysan lagu tiqtiqsada ama runaantii haddii gabadha horta nin rag ah qaban kartaan. Ninka ragana wada iyo weeyo ka baxda uu yeelan karaa. Laakiin qof dumar oo walaashiina oo haddeerna marwuuba ah oo fanaankiina Soomaaliyeed dilechenki yani boqolka raabka haddii naxaaskiisa ah xitaa hadii ay saysayeen markuu arinkan soo baxay guurku xitaa inaad ku ilowdo ayaa wanaagsan. Reer dhaqmiyo dhismayo kaalin geliyeena haddaad ka jiido yani farxadood ka jiido aad bay runtii u liidataa. Naciima Joker runtii horta kartideeda iyo dadaalkeeda ay markii hore 200 dheeraad ku gaadhay maanta la xarajinaya intaay in ka badan inay gaari doonto mar labaad way dheeray u rajaynayaa. Haddii xitaa kunkeeda la jabsaday balse laakiin YouTube-ga haddii la wareegay dhaqaalaha ku jira ma la bixi karaa oo social media-san Naciima Joker YouTube-keedu la wareegay Daahir Cali Sow $800 ku jira ma la bixi karaa runaantii. Of course haa war la bixi karaa waqti xaadirka YouTube-kan hadduu keed yahay yaani la wareegina oo waqtiyada loo yaqaano runaantii in YouTube-ku ay wareejiyaan ama ay u soo diraan lacagaha dadkii iska lahaa ama shaqaystay. Waxaa looga faa'iideysan karaa runaantii intaan gaarin dhowr ilaa 10 bisha in YouTube-ka lacag ku jirta account kale inta loo bedesho lagu soo diro. Horta dhalisha koowaad waxaan saarayaa yacni maanta shirkadda YouTube mid kale isweydiinayna waxay tahay dunida kama dhacdo oo weli ma arkin hackers-ka waaweyn ee caalamku marka loo eego YouTube ma jabsan karaan oo daniyo sida YouTube lagu jabsaa aniga ilama dhib yara. Runaantii process-ka loo marayo yacni iyo runaantii yacni sida loo sameeyay iyo course-ka ku sameeyay YouTube kusin ka warhayna ama blogger-ka YouTube-ka loo yaqaana ma dhib yara. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay Daahir Cali Sow ma wuxuu laaluushaa dadka ay asxaabta yihiin ee dadka ishayaan la nool mise dani qaacida kala jirta waxaan u malaynayaa dunida waa la sayaa waxaa jira shabakada iyo runaantii iyo website-yo YouTube-yale
waxay ku dhaliilaan dad madaxa oo dunida ka caana wax looga qaateena ayay runaantii ku dhaliilaan. Iyadoo intaasi jirto, dadka madaxda la dhaliilayo runaantii ma yani beersna atagti sameeyaan ma jabsadaan ina koonada YouTube-ka ama website-yada caalamiga. Aan ka warhayna tusaalada ugu filan madaxweynaha ee hore ee Mareykanka, madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump, inuu ka xirin yahay YouTube in laga xiray iyo Facebook intaba social media dhammaantii laga xiray. Xeeris waxa yeelay dunida wadamadii power of country-ga ahaa madaxdii soo martay ee koonada haday ku xadgudbaan laga xirayo. Nicmo Jokerna waxa uu joogtaa Mareykanka uu joogtaa waana goobta kaliya ee laga leeyahay YouTube si toos ah looga diiwaangashan isaga dadka kaliya ama Google Artsiga. Isugulashkada Google ay si toos ah xarud ugu weyn ay ku leedahay. Dhibta inoo qeyban kartaa maxay tahay runaantii haddii arrinkan la ogaado, dee waxaynu noqon karnaaba dad aan la aamini karin oo xogba lagu aamini karin ilaa inaga xogba lagu aamini marka lagu jimil sameeyo Steven Greasy ee lambarkaaga qortay, da'daadu qortay, taariikhda dhalashada qortay. Runaantii shirkaddu waxay kugu aamintay inay ku siiso qayb ka mid ah ee yaani sanduuqeeda, sanduuqaasna macluumaadkaaga aad ku urursato. Ani horta aad baro runaantii ku xumahay. Walaashiin runaantii taniyo waxa la yiri ninka gabadh magayda guurra uga danaysto waxay ka go'an tahay gabadhaad weeyaan. Daahir iyo intala tiimkaaba waxaan leeyahay horta daahir aad baan u salaamayo macalin keeni macalin buu aniga isaga iyo Cabdinaa Soomaal baan sheegay labada macalin marka loo eego IT aan aadka u jeeray runtii aan ka dambeeyay runtii ku dagoo. Laakiin waxa la yiri maanta taniyo tan kugu eegan mayno kugu taageerimin waxyaabo badan hore hadaan kugu taageertay maanta ma kugu taageerino. Aad baan ugu xumay inaan Soomaaliyeed abkay doontii qabiilkay doontii iskii doontii inta tuntu waxa kasoo jeeday anigu deyni xumaan loo geysta ilmo wanaagsana. Tiimkaagana waxa la yiri ninka raga wax kasta uu geeyaa oo day wax kasta uu haddii xitaa dee xitaa isaga dee laxaadkiisa xitaa wax la yeelo deyni ilaahay baa baday in yaa baday raga baa warsiiyay ay kaga duwan yihiin dumarka kulama yaabni inaad yacni rag awooddaada tusto iyo xataa yarkad ay diga taagan tahay laakiin gabadh aniga ilmo wanaagsana oo ilmo qurux badna oo ilmo haboona runaantii inaad arrinkeedii iyo waxyaabaha yar ee social media new maanta horta inaad Facebook aad jabsato iyo YouTube la jabiyo wax maanta yacni si xoog loogu sii faano ma aha. Dunida horumartay dee xoga dowladeed baa loo dhacaayo shirkadaha la jabsadaayo tani waxaa leeyahay daahirow mid baan oran lahaa daahir cala suu masaakiin tiriir de niyo iska shakhsiyaadka inta runtii aad jabsanaso waxa jira shirkada badan oo ka jira geyga Soomaalida oo maanta wax ka qabasho u baahan haddii awooddaada IT ay taagan tahay heerad Gmail jabsato de ilma heerad saadad iyo EVC balaas waxa jabsatana waa ka sii dhib yaraanta marada Gmail ba jabsanaso because uu ka adag yahay koodhka lagu sameeyay de yaani Gmail iyo de ID yaani de hosting ka marka loo eego de shirkada YouTube de bloggerkeedu ku dhisan yahay ama application ku dhisan yahay de uu ka adag yahay ay saad iyo EVC plus uu ka adag yahay oo weyn wada ogsoonahay taas de waxa la inay shirkada badan oo Soomaali dhibe jiro aniga horta nin dhaahtada mar aan ku shubto de marka way ka dhamaata marka waxa la daahiro haddada uu sidii sarraga la tusay bal shirkadaha Soomaalida kiciyay digmiirtada noqday ee runaantii geyga Soomaalida ka jira ee waliba diimaha kala qaarkood faafinaya diimaha yacni aan wanaagsanayn in dulka dadka muslimiinta la keenay gaar ahaan Soomaalida in loo keeno aniga ku habooneyn Kenya ee la isticmaalayo la wada yaqaano diniyo shirkadaha haddaad kuliba tahay qof dadkiisa iyo umadiisa u heliyo qofku xumaantooda qabanaya hadaa tahay ifana dad ka soo horjeeda madaxdeena ka xumaada dad ka soo horjeedo fanaantina ka xumaada dad ka soo horjeedo waxa uu leeyahay shirkadaha sax ka qabasho u baahan runaantii oo gacan laga geysto u baahan sidii awoodda shacabku inay dadka wax ka qaban karaan jiraan loo ogaado. Maqalka man jacaysan hadii soo bandhigo Nicmo Joker YouTube-keeda la jabsaday baa wax maahay hadaan la jabsan waxay fegihiin ma cadan karin Nicmo Joker goobta kuma qorna laakiin Nicmo ku qorna Gmail ka Google iyo lacagtu ku jirtay $800 tiro laga labaxay $200 aad iyo aad baan wax maahay Gmail ka dihay hadaan hayno wax layde ha waa tii waxan lay istajiya. Muqaalka waxaan jecelsan hadii soo bandhigo la wadaago muqaalkan muqaalka hindi kuma dhar hadii ka tagay. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.